maanta anigu runtii aad baan u faraxsanahay aad iyo aad baan u qiiraysanahay runtii lix bilood ka hor markii aan dalka ku soo noqday hoolka kan ayaan dadka deegaanka ku shiriyey odayaashiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo waxgaradkiisa waxa keliya aan u shiriyey ee aan ka dardaarmay ee maalintaa laga wada hadlay guud ahaanba waxay ahayd sidii looga qayb qaadan lahaa sidii laysu diiwaangelin lahaa ee barnaamijka diiwaangelinta loo fahmi lahaa ee loogu diyaar garoobi lahaa si looga baxo dib u dhaca ku dhacay deegaankan hadday bulshada diiwaangelintaa gelin oo dadkeenna aynaan maanta ugu abaabulin halkeenu baynu taagnaanaynaa sidaanu bay dadka uga dambaynayna.